xaflad heer sare ah loo soo hogaasimay isla markaana looga dabaaldegayay sanad guuridii 2020 iyo muddo-xileedkii loo doortay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa waxa ay maanta ka dhacday degmada Birdaale ee gobolka Bay. Munaasabada ayaa waxay ahayd mid qaybo badan ka kooban, waxa xerada ciidamada tababarka ugu socda ee degmada Birdaale saraan sharaf ay ku siiyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada daraawiishta qayb ka mid ah oo tababar ugu socda degmada Birdaale ee gobolka Bay. Halka munaasabada markii la yimid ayaa waxa uu ahaa mid heer sare loo saagaasimay isla markaana ay ka soo qayb galeen maan qaybaha kala duwan ee shacabka ku dhaqan afarta xafadood degmada Birdaale. Odayaasha dhaqanka wax garad Culmaawudiin Haween waxaa sidoo kale goobta ka soo qayb galay golaha deegaanka degmada Birdaale uu horkacayay gudoomiye ku xigeenka degmada Birdaale ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Birdaale Maxamed Isaagnoona ilaamaha amaanka qaybahoodii kala duwan oo horkacayay taliyaha saldhigga degmada Birdaale waxa uu horeyntii goobta ka hadlay ururka dhalinyarada iyo sidoo kale golaha malaaqiyada degmada Birdaale ee gobolka Bay. Haweenka waa laf dhabarta bulshada guud ahaanba caalamka oo idil gaar ahaan Soomaaliya. Faadime Maxamed Kuulo waxa ay ka mid tahay xildhibaanada golaha deegaanka, haddana waxa ay ku hadlaysay afka hooyooyinka degmada Birdaale ee gobolka Bay, waxayna si diirin ay u amaantay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta xafladiisa sanad guuridii 2 looga dabaaldegayay degmada Birdaale ee gobolka Bay, iyada oo dhanka kalena halkaasina ay khudbado kala duwan ay ka jeediyeen xildhibaanada golaha deegaanka degmada Birdaale qaybahoodii kala duwan, iyada oo qaar ka mid ah xildhibaanada si diiran ay u dul istaageen dadka qurbo joogta ah isla markaana ka soo jeega deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay ka waantoobaan barbaqaandada iyo dhibaatooyinka baahsan ay u geystaan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya haddii aysan dalkaba wax u qaban karin isla markaana ay ka codsadeen in afkoodii ay ka ilaashadaan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen yeen surugna tan uniska koyni oo geega bulshada iyo jashalka duusan hanbati yeedu dhalinyarada deegaanamaas oo dhimadaas ambaaxan dowladnimada dadka dali balaanto haanta bidaala laleen oo laadigii oo oo dowladnimada hakeega jiran yeen in deeg baan munaasabtu waa fogeen baleen in nawaaxisho degmada Birdaale nawaaxisho eedeena muhaasiyiin siyo dowladnimada kiiriyin waa weli fogeen badan tolaayaa dowladnimada jeediin kamaasiyiin. Waxaa gabagabadii goobta ka hadlay taliyaha saldhigga degmada Birdaale Muxdin Siraaji Sheekh Maxamed Dooyow iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenka ahna ku simaha gudoomiyaha degmada Birdaale Maxamed Isaagnoonay. Talaabada hore musuqada adina talaabada goobta talaabada talaabada la ka dare leeyo dowladnimada la kiisago iyo ma walaal shaqaas ma yaqo goobta musuqada ku bacayta salaamata antaliya saldhigga ah abniga oo degmada Birdaale ilaahay amnihay abnigiya wakiil ku ahaa meena jameeta haddii bisin in la shaqeynaan abni shireedii ah war ma goobada kor ee xeer Birdaale ahaan dad mu'aarad ah ya taala sindakeysha ya dadkan sareedo walaal sheega laakiin xeer Birdaale lafta garan taagay lafta garan ahaan ee dowladnimada taagay dowladnimada waywa elgar nikafiri sar le shabi benta benta kamari lanka koy to usia usia kai zara waywa tewa tudi yena kibili mukokat walu dai ni ni rato adan to kajara sa hatu
ciidamada daraawiishta tababarku ugu socdo degmada Bardaale oo ku labisan calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya iyo mootooyin lagu soo sharxay calanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo calanka jamhuuriyadda federaalka ayaa socdaal waxa ay ku mareen bartamaha degmada Bardaale ee gobolka Bay ay oo gaardu guciyaar aad u qurux badan ay halkaas ku muujiyeen isla markaana ay ku muujinayaan farxadda ay ku qabaan sanad guuridii labaad ee kasoo wareegtay mudaxiladka xilka sii hayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdi Axiis Xasan Maxamed Laftagaraan حسن علي داود حسن شلري تيفيق عالميقا استار تيفي دقمدة بردالي قبل كباي.